runtii waxaan isaga hor joognaa xarunta CID-da oo looga yeeray gudoomiyaha xisbiga wadani xisbi Cali Xaaji Xasan. Waa uun iska dhaqankii Afrikaanka ee lagu yaqaanay dowladaha markay waqtigoodu iska gabagaban yahay, ama ay ogaadaan in iyagii shacabkii ay kala furmeen inay ku raftaan hebel baa wax sheegay, hebel baa qudbadiisa wax ku dhex jirtay, hebel ha loo yeedho, hebel ha la dhagaysto. Waa dhaqna caadadooda lagu yaqaano. Waxaan baa ku tusaysaa in maanta dimuqraadiyadda Soomaaliland intii ay xukuumadda kulmiyey hadda talada haysa ay joogtay, inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii daciifisay, maantana ay gudmadow dimuqraadiyadda Soomaaliland runtii ay ku dhacday. Waxaanay doonayaan inaan cidi hadal ceybtooda iyo dabacsanaantooda iyo baylahaha xukuumadda ka dhex jirana aan la sheegin aga juglayn. Ay doonayaan inay xorriyadii qowlkii ay runtii ay ku caburiyaan ayuubay maanta tan ku tusaysaa. Waxaan se u sheegaynaa inaanay ku istaagaynin ama gudoomiyaha loo yeedho ama qof ugu dambeeya xisbiga ha loo yeedho ama ha la xareeyabe in wax laga sheegi doono xorriyadii qowlka iyo dimuqraadiyaddana ay tahay dastuurkeena inay ku taalo qofku inuu xaq u leeyahay inuu cabiri karo, xukuumaddana wax ka sheegi karo, madaxweynahana in wax laga sheegi karo oo si caadiya oo sharciga waafaqsan oo sharci jebin ahayn isagana wax looga sheegi jiro. Waxaan u sheegaynaa waxba ha ku daalina idinkii shacabku waad kala dhaaqadeen, tan maaha wax alliya waxa idin hareedda doontaan sameeya. Shacabka Soomaaliland way idin ka dheregsan yihiin, ma doonayaan runtii inay tiina raacaan. Idinku waxaad doonaysaa inay tiina raaco wadda ku isla qaswo, laakiin la raaci maayo dalka isagoo fuyoo baa la doonaya in laydinka wareejiyo. Haddii la yidhaahdo dimuqraadiyadda dalkana way sii hana qaadi doontaa, way sii socon doontaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga wadanina sharaf iyo karaamo ayuu shacabkiisa ku dhex leeyahay, waana arki doontaa jawaabta shacabku ka bixiyaan iyo qiimaha iyo soo dhoweynaha ay beritoola u samayn doontaa. Haddii la yidhaahdo tanina shidaal bay nagu sii shubaysaaye, annaga wax baqawayna gelinaysaa adeer ma jirto. Xukuumadda kulmiyana waqtigeedii 9 bilood ama 10 bilood waxaan ahay baa ka hadhay, intaasu bay shacabku sugayaan. Taariikh madow ayay Soomaaliland kaga tegaysaa xukuumadda talada haysa hadda joogta. 4 sano iyo 3 bilood oo dib u dhac ah ayay Soomaaliland maanta ku jirtaa, oo bilaa horumar ah, oo bilaa cadaalad ah, oo bilaa biyo ah, oo bilaa dhaqaa. Yacnii ummadda Soomaaliland maanta dad baa gaajo ugu dhimanaya. Waxaana markay iyaga aad weydiiso ka odhanayaan cid gaajoona saana ma jirto, abaaruhuna awalba way dhici jireen, danya muraatoona kama laha. Waxaan shacabka Soomaaliland u sheegaynaa inay adkaystaan 9 bilood ama 10 bilood oo haray. Maalinta ay waqtigiisaasi dhammaadana saacad loogu dari maayo, intii shacabka Soomaaliland ay doorteen saacad loogu dari maayo, waynu bedelaynaa. Waxaanad ku aad kaga reyso doontaan inaad gacantiina aad kaga aarsataan. Aarsiguna wax kale ma aha inaad ka codaysaan oo aad isdhaafisaan kulmiyeeyo caadadiisi iyo dhaqamadiisi xumaa iyo dadka uu inagu abuuray ee maanta ayn ognahay liita. Dadka waxaynabaraba inagaga daran dadka uu inagu abuuray ee liita, ee calooshow shaqaystayaasha, ee Soomaaliland danka lahayn, ee wadajirkeeda danka lahayn, ee wadasocodkeeda danka lahayn, aynay horu socota aan danka lahayn. Waxay maanta Soomaaliland maraysaa inay dhammaan adduunka oo dhan ka soo xirxirhan tahay meel ay wax ka soo sameeyey siyaasaddii aan arrimaha dibaddu waa jiiftaa oo way seexatay. Waxa keliyata oo ay ka adag tahay xukuumadda imika talada haysa joogtaa inay cid wax ka sheegto hebel cay hebel heblaayo ku dhashay dhe waa nimanka dhan ee dowladda haysta, waa nimanka macnay nooga dhigay hebel meel heblaayo ku dhashay, waa nimanka macnay nooga dhigay. Ceebtaasi runtii waxaan iska maydhi doonaa marka ay timaado. Soomaalilandna rajay leedahay, mustaqbal wanaagsan bay leedahay, shacab wanaagsan bay leedahay, sharci wanaagsan bay leedahay, dowladdii dabaq lahaadna way dhisanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.